dooda golaha shacabka waxay ku saabsaneed maalgashiga waxa nasiib darro ah isla xeerka maanta loo keenay baarlamaanka inuu dhigaayo gudoomiyaha gudiga maalgashiga inuu yahay prime ministerka waa nasiib darro sida la socotaan waxa muhiim ah xildhibaanadu inay waajibkooda gutaan anagu waxaan nahay hay'adda sharci dejinta lana xisaabtanto xukuumadda waxaa maalmihii lasoo dhaafay aad la socotaan inuu dalkan soo galay hub sharci darro ah xukuumadduna ay war saxaafadeed ka soo saartay kuna qirtay hubkaas inuu sharci darro ahay annagu waxaan aaminsannahay in hubkaas la rabo ummadda soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo gacmo qaldanna uu geli lahaa laakiin ilaahay wuxuu soo u keenay ilaahay cadaalad waaye in hubkaas uu reer caabud uu gacanta u galo anigoo ka mid a xildhibaanada abaabula ee macawisleyda waxaan aaminsanahay hubkaas inuu gacan qaldan uu ku socday uu shabaab u geli lahaa laguna baabi'i lahay ciidamadaas macawisleyda ah iyo ciidamada xoogga dalka oo daruufaha adag ku shaqeeyo oo furimaha dagaalka ku jiro arrinkan waa arrin weyn saakii waxaan la hadlay ugaaska baasha mareexaan waxaan ka wareystay siday wax u dhaceen waxaan baaq u dirayaa reer caabud waa qorta marka koowaad hubkaas inuusan gacantooda ka bixin hubkaasu yahay hub soomaaliyeed lagu difaaco dalka soomaaliyeed waxaa kaleeto aan ugu baaqayaa hubkaas inaana loo isticmaalin dagaal beeleed uu ahaado hub dalka lagu difaaco waana u hambalyaynayaa inaa hubkaas gacanta ku dhigan waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan taabto arrinta canshuuraha lagu soo rogay ama la rabo lasoo jeediyey ee xukuumaddu soo jeedisay khaasatan wasiirka maaliyadda oo ah e v c-da muwaadin $3 maalintii ka qaato xamaali in la dhaho canshuurkeen ma qabato waxaan la soconnaa in dekedda lagu canshuuro shay walbo dalkan soo galo boqolkiiba 5 marka mar labaad in la dhaho waa la canshuurayaa sharciga ma dhigaayo prime ministerka iyo xukuumaddiisa waxay ahayd inay ka shaqeeyaan fiscal federalism oo ah in la mideeyo canshuuraha dalka taasna way ku fashilmeen waxaa sidoo kale la soconnaa in beele dagaal beeleed uu ku soo batay dalka taasna waa fashil kale sida aad la socotaan dalka diriskanala ah ee kenya muwaadiniintii waxay gaareen inay galaan baarlamaankii dalkaas ay gubaan annagu diyaar uma nihin in aqalkeenna lasoo galo maadaama shaqo kuma lihin waxa meeshan fashilka ka taagan yahay waa xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha uu xamza uu ka yahay prime minister ayadaa fashilantay hadday ahaato midaynta ummadda soomaaliyeed hadday ahaato in loo adeego ummadda soomaaliyeed dadka muqdisho keligeed canshuur lagama qaadi karo annagana raalli kama nihin baarlamaanka canshuurta shaqo ku leh waxaa kaloo rabaa warkayga inaan ku gabagabeeyo waad la socotaan waxa ka dhacay dalka kenya inay shacabkii baarlamaanka galeen baarlamaanka wuxuu u taagan yahay difaacidda sharciga waxaan sharci ahayn oo shacabka lagu dhacaayo annaga raalli kama nihin warkeenna waa caddaysanaynaa aqalkan annagaa joogno meesha dhibaatada ka jirta waa xukuumadda waxaana kula talinayaa prime ministerka dhowr jeer wuxuu sheegaa dalkan marxuum fakaday iyo meyd fakaday uu ka sheekeeyaa iyo dad tartiib tartiib usoo noolaanayo xukuumaddan waa noolaan waysay xukuumaddan waa dhimatay waxaan ka codsanaynaa inay fakato ay baxsato waxaan codsanaynaa xukuumaddaanu ha baxsato dalkan wax uga haray ma laha albaabadii in laysku soo jabsadaa hartay annagu waxaan u taagannahay inaan shacabka matelno shacabkaa matelnana culaysyo badan ayaa soo koray in maanta dalkii hub sharci darra soo galaayo canshuur sharci darraana la rabo in dadka lagu dhaco taasna ma yeelayno mana aqbalayno annagoo ah xildhibaanada federaalka ma aqbalayno in gurigeenna ay shacabkao mudaaharaada ay noo soo galaan meesha ay galaayeen waa halkaas intaana laidiinku soo gelinna waxaan idinka codsanayaa inaad si sharaf leh isku casishaan waad aragteen dalka kenya waxa ka dhacay xukuumaddii oo dhan waa la gala diray kabinetkii marka mar labaad mar saddexaad ummadda soomaaliyeed ha ogaato xildhibaano xisaabtamaaya inay u joogaan halkan dadka soomaaliyeedna midnimada waa inay ka shaqeeyaan iyo nabadda waa mahadsantiin u soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahabalaas
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة